السلام عليكم ورحمة الله وبركاته صاحبي السود وهذا ميل بودني ضافيت كجوكتان وأنيقو أحمر وهني دمانتين وحيدة كعصنا فيديو إنا لايك إيسارتان صاحب بدن نوع حسمنا سبسكراب كود هنقول يرقليان سينا شير قرية آذان وقومها ستين سداهل كانت يقول يرقليسان صاحبيال أنيقا وحاك قيب قوسكي كمد إيه آياته صاحبيال آذان وقومها ستين سدا إيدي يرقليسان وحا مقلي جير أدون كان هدا جوكتو حلبو أركيسا marka waxaan rajaynayaa inta hadda aan joogi in ka badan ina gaaro adiga kan iga caawin kara soo noobada in la yahay wararka ugu dambeeyay ee wargeysada ee qoreena caawa halkan hal iyo laba dhig doona anigu og ina wax walba ogtihiin haddana in ka sii daba geeyna harto ma fahamtiin aan koor warna kooxda kubada cagta PSG waxa leeyahay waxa indhaha ku heysa am wargeysada caawa waxay ka soo qorayaan ninki Marcus Rashford ah ayay qudreenayaan in ay geeyaan halkaasi Paris Saint-Germain marka istilna kam wax oo macnaha hadertaan wada hadal ama labada kooxood ama xidiga wax ay ma jiraan laakiin soo wargeysada caaw qoraayaan haddii iyo koow iyo Marcus Rashford PSG wala aninka meel u socotiin mana afar adduunyo aan qarashanayso warka idin sheegay waa wararka ciwaanada goosgooskooda bis ayaa idin sheegaya halkaas kaga gudubno maadaama horyaalka Premier League 30 sano uu jirsaday dhammaan kabtanada Premier League iyo dadka Twitter-ka codeen ayaa la qaaday xidigii ugu fiicnaa 30 sano Premier League la soo dhaafay waa la doortay farxad taageerayaasha Arsenal meel ay marayeen caawa madareeyay Cristiano Ronaldo ayaa la doortay xidigii ugu fiicnaa 30 sano ee la soo dhaafay horyaalka Premier League ree Arsenal madaxayna furan aan ka sii soconno wararka waa gossip ina dream team oo maleena waa dream kara reer sports team Mohamed idii sheegay hooshan hooshiin waa halkaas ugu gudubno macalinka kooxda Arsenal Mikel Arteta saaxiibyal waxa lagu wargeliyay ama maamulka kooxda Arsenal wuxuu ku wargeliyeen in xagaagan hadii Arsenal ugu dhameyn waay top 4 ka oo albaabka Emirates Stadium boorsadiisa ka qaadan doono oo na kasii qulqulay doono Emirates oo san tababar u siisan ahaan doonin maadaama xil ciyaareed kor Arsenal top 4 ka si silac iyo rafaad looga qaatay macna waa laga xoogaa dhigi karaa because way u qalantay juhdiga season-ka hore ee Arsenal ay bixisay maamulka Arsenal waxay leeyihiin waan ku maal gelinay xidigan ku keenay ee kubi amaada kaaga maqnaa waa ku imaadeen waxaan ka codsanaynaa maadaama 2019 ilaa kooxdan aad joogto waa ku dulqaadana waqtina waa ku siinay top 4 waa in Arsenal keenta season-kan hadda keenay weesna boorsadaada qaadahay warkalo Arsenal ay ku farxaan waa dareemi kara aan halkaas ugu gudubno waxaan dul istaajisan Raheem Sterling oo hadalayaab leh ku hadlay oo rais bixiyay deenna daboolka ka qaaday sababtii uu uga soo tagay Manchester City oo u doortay xoweynta London kooxda Chelsea ilaan London koox kale oo Chelsea ah aanu ugu majeeday xaq Champions markii loo eego ee ku dhahayay Chelsea ee ku dhahayaan xoweynta London oo wuxuu ku doortay sheegay Sterling wuxuu yiri laba kun wuxuu yiri Manchester City waa ku farxsanaa inay joogo marka imaanayo Liverpool ki imaanayeen aada u yaraa wuxuu yiri akhliga hadda aan leeyahay ma laheen waa ugu mahadcelinaa Pep Guardiola in wax badan aan ka soo bartay laakiinse wuxuu yiri 2022 waxaan dareemayay in boos joogta aan ka ahayn favorite ugu horeeyay Manchester City-na aan lahayn marka saa darteeda Etihad Stadium sida darteed ayaa u soo tagay Chelsea-na markii ay dhahayeen waa kurbnaana waxay ii sheegeen in line up-ka koowaad Thomas Tuchel uu igu ciimaamaday marka saa darteed aan Chelsea u soo doortay leey Sterling aan uga soo tagay Etihad Stadium okay marka maadaama aad tahay xidigeenii hore waa ku sharfeynaa Raheem Sterling good luck aan ku leeyna waxa ku rajaynaa ani ahaan in aad Chelsea wax walba aad jecelsaa ay kula guuleysato walaa xulka qaranka England koobka adduunka had soo socda ana caawa ku hibeey la qaad hadda rabtid aan kasoo gudubno waxaan dul istaajisan Redevilsna dul istaajis saaxiibyal Manchester United maxaa ka cusub waxa maqli jiray qofkan habaara ku dhacay maqli jiray Manchester meesha laga heesto meel yar ma aha Andre Rabiot kii la sheegay in heshiis ay la gaartay warar cusub oo caawa kasoo kordhay saaxiibyal wararka kasoo kordhayna maxaa waa in Luis ku fahmi la ayaa hadana xidiga mushaarka uu ka qaadanayo kooxda Manchester United Rabiotna waxa wakiil u ah hooyadiisa waxayna diidan tahay lacagta mushaarka xidiga uu qaadanayo way ugu yartay taaginta 60 milyan sanad kiraba ana soo naxabey ma maxaa wax meel kale gadooya wixii taagan dan duqdan lacag badan araba hooyadiisa wakiil u ah marka waxay wargeysada waxay qorayaan arintaas in ay loser nimo ay ku soo dhamaan karto ayna soo burburi karto ay
أو أكتر معنا العقد من جستر مشار هاني أسس إيربتو إيه حد كان هو يديس العقد إيربتو وح إسقاطنا يا ما ترى صفاقة ولوكو جرنا هذا أنا لسه يجوك تنفيدو ولا يسار إن وح إيسو قبضة صاحب يا الحد كا ورجيس ده إيه كبري سيان صوح والبو معلم والبدقيق قد والبنا لقرا فرانك دي جون فرانك دي جون رومانو إيه ورجيس كسو بح إسبانش كوح اللي هاي sabtida inta la gaarin week andiga gaalada waxay regal beedka waxay u ka saayaan sorry regal beedka waxay u ka saayaan in maalinta qamaysta jimcaha intaana la gaarin qamaysta jimcaha maalmahan ugu soo fasan bari waabo waabo jimcaha soo ma 48 saac ay ugu soo wajahan mustaqbalkiisa dhinaca u dhaca shalay toola warkeen wuxuu ahaa in heshiiska ay la gaartay in jalsiya laakiin se xidiga iyo jalsi buluu isku dhagan yihiin wax consecutive oo laga sheegi karo majran oo xidigii lacagtiisii mushaarkiisii iyo wixiisii jalsi uu li wada hadal kala socdo marka saacadaha nagu soo aadan daqiiqadaha nagu soo aadan heshiiska oo asagana xidigaas meel u dhici doona oo jah ayuu yeelan doona halkaas kaga soo gudubna waxa ay soo qabteen Antonio Conte dhamaan ee Soomaalida ma aaminsano Premier League season kan in Antonio Conte uu qaadi karo qofka dhaad Tottenham ka warran hadda dad waxay ku dhayn Tottenham ay ku leedahay laakiin dhamaan dadka England ku dhashay waxay aaminsan yihiin in lagu leeyahay in season kan Champions England ee noqon karto Tottenham dabadeed markii suuqsi u gasho markii la fiiriyo oo isku soo habeysay mujahadkeedu soo u dhisan yahay markaa fiirisid waxa leeyahay wax laga qabo karo season kan ma laha oo wixii aaminsan yahay galbeedka London joogo in Tottenham xagaagan ay ku guuleysan karto horyaalka Premier League wax kasta ka macquul ee meeshan Premier League la kabta kabta isku saara 38 kulan leeyahay kooxdii badisa ayaana qaadi doonta marka gabagabada muqaalkeena ilaa in dhamaadka daana la soo gaartay waxaan ka codsanaa saaxiib ina fiidiyo ma like saarto aan noon si share gareeso saaxiib badan halka ay noogu imaadaan ee saaxiibada igu xiran oo mar walba dhiirigelinta halka ay igu soo qortana aad u maasan tihiin mar walba garabkayga midig iyo bidix ayaa tihiin qoyskayga qayb ka mid ayaa tihiin haddana waxa soo dhan waa iga soo sakeysiin dad reer sports ah tihiin ehelkayga tihiin ma fahanteen familykayga xitaa family sports way waa dareemi kartiin marka saaxiibayaal sharafa idin rajeynaa ikraamo inaan ku noolaataan channelkan at least meel fiican noo gaarsiya assalaamu alaykum wa rahmatullah